wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheeraya deegaanka Beer ku gubtay bacaha tiro badan oo lagu qabtay kontroolka bari ee deegaanka Beer. Bacahaas oo si sharci darro loo soo gelinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sidduha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer Saliban Maxamed iyo sidduha wasaaradda horumarinta deegaanka Yuusuf Warsame ayaa ganacsatada gobolka Togdheer uga digay inay dalka soo geliyaan bacaha laga mamnuucay dalka. Waxaan u nimi inaan ku gubno bacihii dalka laga mamnuucay, bacahaas oo laga soo qabtay waqooyiga Burco iyo xaruntan aanu joognay customiska Beer intaba laga qabtay. Bacahaas oo tiradooda ay dhan tahay 2,258,820, kuwaasoo ay dhammaan hay-adihii xaq u lahaa ee garsoorku ay soo xalaaleeyeen gubitaankooda maadaama ay yihiin madnuucaadka dalka laga mamnuucay ay yihiin duruufo fara badan oo jira awgeed. Sidaa darteed waxaan marka hore u mahadnaqayaa ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo maamulaha kastamka Beer baan u garnaqaynaa oo shaqada iyagu ku guuleystay ilaahay ku guuleeyay. Markaa waxaan odhan lahaa war waa in aad ilaahay ka baqataan oo waxaan maanta aafada inagu ah ee nolosheenii baabi'inaya inay idin joojisaan oo ku badareegtaan wax kaloo waxtar leh. Maydaan waayin waxa weeyaan dalkeenna kama soo degto bahasho, waxay naga soo gelisaa xuduudaha. Taana waxa weeyaan waa arrinta ay in kadsamada iyo qorada ciidamada ilaalada cashuuruhu ay hadda jeer heeganka u yihiin, markastana ay la socdaan meel kastoo ay socoto, baxsanna maysaan meel kastoo aad soo martaan waa laydinla soconayaa. Waxaan weeyaan labada wasaaradoodna iska kaashanayaan arrinta. Waxaan jecelahay markaa aan soo jeedinaya dadaarniga inaydun arrinta agaasimaha cashuuraha bariga wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Nuur Maxamuud ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan cid kastoo isku dayda inay baca soo geliso dalka. Ganacsatada reer Soomaaliland ee ku hawlan bacaha kootarabaanka ah ama shay kasta oo kootarabaanka ah dalkeenna waxaan leenahay ka waantooba, sababtoo ah lagama daalayo, lagamana seexanayo, lagamana nasanayo, waa la qaban doonaa, waa la raadsan doonaa. Wixii mamnuucaada meel uu ku nabadgeli doonaa ma jiro. Isagoo hanti khasaare hantiyeed ay gaadhay ayaa wuxuu rabaa inuu xitaa dalkiina isgaadhsiiyo hanti khasaare nafeed. Dunyadiiba uma roona, dalkii uma roona. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.